duqa degmada lughaya cabdilaahi oo cali sheekh nuur duxood oo ay weherinayaan guddida abaaraha iyo aafooyinka degmada lughaya ayaa waxa ay maanta shir diraayad ku qabteen magaalada gargaara iyagoona ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda degmada lughaya iyo halka ay marayaan xaaladaha dadkii ay waxyeeleeyeen duufaanadii ku habsaday waxaana iyagoo arrimo badan ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa shirkayaga jaraa'ideen maanta ku qabanayno degmada lughaya ee guddoomiyaha degmada lughaya uu guddoomiyaha ka yahay wuxuu ku saabsan yahay warbixin tii u horreysay ee ka soo baxday xaaladii degdega ahayd ee la geliyay degmadana gashay kadib duufaanadii ku dhuftay 19-kii bishii shanaad degmada lughaya dhammaanteedba ayaan warbixin uu ka diyaariyey waxaan kula mahadnaqaynaa masiibadii maratay dhacday 19-kii bishii shanaad cid kastoo gargaarka maxay ahayd bini'aadamkii halkan dhibaatooyinka ay saameeyeen cid kastoo gargaarka u fadhiisay cid kurus keentay iyo cid koob keentay dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadka walaalahooda ciddii maratas soo gacan qabatay iminkana waxaan leenahay dadkii dhammaantood way wada gaargaadhay inta badan waxway gaargaareen ee gacanta ilaahay baa lagu dhargaa laakiin waxaan ogolahay xaaladii hore degdega waa loo gudbay iminka waxa loo baahan yahay bini'aadamkii in maratas in loo sameeyo nolol in loo sameeyo noloshaasoo ah in dadkii beero loo sameeyo cambabada maratay loo sameeyo si ay noloshooda usoo noqoto laan noloshooda xaaladda hore ka gudbeen xaaladda imika ku jiraanna waxa weyaan xaalad aad u ciri weyaan sida ay duqeydii horeba soo sheegtay iyo muslimiinta odayaasha horeba soo sheegeen wixii soo gaaray wax badii waxway soo gaareen laakiin dhuwaanayn waxba gaarin ma jirtaa ilaa degmadu waa degmo ballaaran aada u badan meelo ilaa 10 meelood gaaraysa waxba may gaarin sida ay wax u dhaceen hadda wali waxa inuu gargaar u gaarin ma jirto oo xagga galbeedka u badan wixiisa xagga bari u badan ilaa arshafuli sida odayaasha soo sheegeen waxba wali gaarin warbixintan waxaan sii doonaa guddoomiyaha degmadeena la jooga waxaa ka mahadnaqaynaa cid kastoo waxna soo gaarsiisay waqti maada kubad ilahay baa iskale waa run 9 masiibooyinka keena nimcada la keena ilahay nagu keena wanta u mahadnaqaynaa isagaa nagu gargaari kara waxaan kaloo mahadnaqaynaa de qofka aan qof binaaday mahadnaqaynaa waan ugu mahadnaqaa la yidhi cid kastoo waxna soo gaarsiisay ama dowlad jaar ha noqoto ama tusha sheega ha noqoto batan aan joogna waxa dowladeeda Soomaaliland ha noqoto xukuumadda ha noqoto cid kastoo waxna soo gaarsiisay hay-adaha caalamiga iyo dadka qurba joogtii iyo dadka kale walaalahayiin waxna soo gaarsiin aad baa ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay duqa degmada lughaya waxa uuna yidhi ayo ilaahay haddii uu dhibt keenana waa inaad u mahadnaqdo haddii uu dheef keenana waa in loo mahadnaqo xaq buu leeyahay waxaanaan ilaahay ka baryaynaa in dhibaatadaasi una dib noogu soo celinin ummadda islaamkaana una ku ridin sidii aan uga bogsan lahayna inuu ilaahay noo fududeeyaan rajaynaynaa intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa madaxda qaranka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xafiiska gargaarka iyo qeydka raashinka qaranka bara saabka gobolka awdal iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii dadkaas ay dhibaatada ku dhacday loo gaarsiin lahaa gurmadka nooca doonaba ha noqde waxaan leenahay runtii dadka waxaa dareensiiseen in ay dowlad adag leeyihiin maalintii ay dhibaatadu dhacday ee meelba meel ay u gudbi weyday ee dadku ay dhibta ugu badan ay qabeen markii ay arkeen diyaaradaha dulhaaday ee gobolba ku degaya ee madaxweynahoogii iyo madaxweyne ku-xigeenkoogii ay saaran yihiin waxay u noqotay sadkii ugu weynaa ay helaan runtii waajib idin saaran bayn ahayd annaguna waa idinka mahad celinaynaa waqtigii ilaa hadda waxaa lagu howlanaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa runtii waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta wax soo gaarsiisay muddadaas ay hawshaas socotay ay ugu horreeyaan ay xukuumaddu ay ugu horeyso oo dhiig joojintii u horreysay goobihii ugu dardarnaa ay soo gaarsiisay marka labaad hay-adda Amud Foundation ay iyaduna soo gaarsiisay ilaa 1500 oo qoys marka saddexaad hay-adda la yidhaaha Markis Malik Salmaan
ayaguna ilaa laba kun oo qoys oo raashin ayaa laba kun oo qoys oo timira soo gaarsiisay. Amal shirka la ilaahda xawaalada amal runtii iyaduna intii taalkayga ahayd soo gaarsiisay. Waxaa kaloo telesom iyo sagal jab runtii iyo hay-adda GA-da Safe Children, UNICEF, Well Vision, Care, runtii intaan magacoogaana halkan ku xusinna iyaguna soo gaarsiiyey degmada taakuladiina aad waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Runtii maanta deer dhibaatadii dhacday ilaa maanta waxaa lagu hawlanaa war dadkii sideen u gaarsiinaa waxay cunaan. Waxaan leeyahay 180 oo lagu guuleystay oo goobaha iyo wixii loogu talagalayba way gaareen, iyadoo rafaad badan ay la kulmayeen hawlwadeennada gargaarka wada jidadka oo xumaa awgood. Maanta waxay joogtaa haddaba war in laysweydiiyo dadkeenna ma waxaynu u quudin karnaa intay noloshooda nool yihiin, miyaynu quudin karnaa? Anaga waxaan taaganahay waa maya, lama quudin karo. Dadkan nolol bay lahaayeen, qaar xoolo dhaqato ahaayeen oo isku dabarayeen, qaar waxay ahaayeen beeraley oo isku dabarayeen, qaar kalluumaysato ahaayeen oo isku dabarayeen, qaar nolol maalmeedkooga suuqyada ka ridanayeen. Kii xoolaha lahaa maanta xoolihiisii uu baaba'ay, wuxuu soo fadhiistay tuulooyinka dushoodii. Kii nolol maalmeedkiisa ridanayay hoygii alaay uu galayay way ka baabiisay, ganacsigiisiina way ka baabiisay. Kii beerta lahaa, beertiisii 180 beerahii degmada ku yaallay maanta dooxo bay noqdeen. Haddii dadkaa la jihayn waayo oo dariiqii ay kaga bixi lahaayeen noloshoodii hore ay ugu noqon lahaayeen haddii dadkaasi laga taageeri waayana, waxay noqon doonaan dad qaranka culays ku ah, mar walbana halkaas soo fadhiya. Wayna adag tahay in shacab dhan oo degmo yaala in gacan lagu quudiyaay, aada bay u adag tahay, dowladnimadana kuma qurux badna. Waxaan leenahay xukuumadda iyo hay-adaha khayriga, kuwa internationalka, NGO-ska iyo UN-kaba iyo wadamada maxay leenahay aynu saaxiib ka nahay, walaalaheen Jabuuti oonan iyaga ilaawi karin, oo deeqdii ugu ballaarnayd oo 2,300 oo qoys oo ka kooban raashin iyo wixii qofka bini-aadamka ah hadday hoygii tahay iyo wixii la hoos dhigayay, oo aada u fiican, alaab aada u fiican, weliba cusub oo wax suuq laga soo ururiyay aan hayn, oo tayo leh, oo dadkiina waxtar badan runtii u tartay. Iyaguna waxaa deenay oo aan soo koobi karin wanaaga ay noo galeen, iyaguna mahadcelintooda midaan ilaawi karo. Maaha meel adag bay nagaga yaalaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro madaxweyne. Waxaa kaloon leenahay madaxweyne, waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan sidii shacabkaasi noloshoodii dib loogu soo celin lahaa. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, Telefishinka Caalamiga Badda Cas, magaalada Garbadadar.